وركو ذا لمرهبو ومعني توصن علماء السوقية بطي ليق معني هدول بسيدة الربان معني أفضوضة هدول بسيدة العقد أهلايان هدول بمعركة شقفكي مركة وحسينايا حلالية حاران تنمي إلهي أنا وحلالية إلهي أنا وحاران تنمي مركة ديب كاسان هايستا ربي أنا أنو نقونا حالك محوية رب العالمين إنا أنو نقونا بس وحكا لقو نفراية صومالية مجرو كلمة ده أقول في عن عندي كروح أوي قف بني عادنا إنه إدهنا أنا قط شعلاي إلهي كعبس قف كينو يده وهاي النبي محمد بقى ليري إلهي كعبس رسول الله دم بيجي صار كيس دمنا ولا نافية إلهي كعبس النبي الله النبي محمد بقى ليري مركب قف كأنا جا إدها إلهي كعبس أنا أدون كأقول شعلاي كلمة ده سانة ربع قف البص مالي أنا كله قبيل كدونها هذا إلهي كعبس أنت أصلا إدين نافي إدين كجت جايا ماشى سؤال جو باباي dadka buka ilaahay ha caafiyo markayse inta markayse macnaheedu dhimatayna ilaahay ha u naxariisto sayid abdirahmaan ayaan rabaa inaan janis daqiiqado siyo sayid abdirahmaan oo studio ku soo dhawow maxaa ku dari lahayd adoo raali ah meesha lagu baabay waxaan in badan aan ka dignay haddana qaraxyo kalaan ka digayna oo waliba ku jira soo dhawow salaam aleekum warmaalaan ku salaamay inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un meeshan iyo masiiba ka dhacday een maareeyta waxaan ka tacsaynaa dadka dhalinyarada u badan ee meesha lagu xasuuqay iyo warbixin muhiim ah nasiisay oo hadii la ku rooyay meel kale aan Soomaalida hadashay iyo waxa kale ajnabiga ka waramay midna laga helin baad noo qeexday een maareeytay dadka meesha galay tiradoodii iyo hoteelka cid lahayd marka niyo wax baaris la sameynayo waa muhiim hoteelka dadka lahaa qaraxan qodobka ugu muhiimsan waxa weeye macnaha saad noo sheegtay waxa waay dadka hoteelka lahaa dad ogaad hoteelka dadka lahaa qaraxan sidoo u dhacay waa la ogaan karaa nimankan iska leh maanjibaad baa loo soo diray ma baad la weydiiyay diideen ma iyaga qayb ka ahaa oo maaragtay hawshan ka qayb qaatay hadday qayb ka ahaayeen bangigooda lagu ogaan karaa maxaa lacagay isbeddel ku yimid maaragtay soddonka maalmood ee la soo dhaafay meeshooda waa diidii dowlad caadila jirto maaragtay si daba dadka loo dabagelayo waxaan noo sheegtay ninkan in hoteelka lahaa in webgaalaha oo arteeb galka ahaa arrintaas waa qodob muhiim ah waayo macaaridka hadda waxa uu hogaaminayaa nin arteeb gaala ma laga yaabaa in sheekh shariif macaaridnimadiisa uu banaanka la yimid arrintan ku leeday waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka soomaaliyeedna maaragtay waa ay ka hosbaxdaa intaasi marka niyow meeshan shaqo gudaha ah bay ahayd dadkan waa la soo gudbiyey waa loo fududeeyey waxaa kaloo iyadana yaab leh waxaa la yiri ku-xigeenka nabad sugid ayaa joogay ninka taliya ku-xigeenka nabad sugid ayaa meesha geeyey yaa ku ballamiyey yuu la ballansanaa ma in la khaarijiyaa la rabay marka niyow meeshan haddii la doonayo in la ogaado waa la ogaan karaa waxaad na ogaataa qaraxani iyo waxay walxaan qarxay maaragtay wax cirka ka soo dhacay maaha xamar dhexdeeda lagu sameeyey dee maalinkii aynu taariikh soomaali ka hadlina waxaan kuu sheegay kaydkii iyo maaragtay dhulkii ay ku aasnaayeen walxaa qarxay dowladda soomaaliya lahayd carabisku ahaa maaragtay s d m markii haysatay waa kii caydidii kuxus u qabsadeen malaayiin malaayiin kilogram sicid barqash bambaanadiisii faynuusta camal loo shidi jiray baa taallay wax kale iska daayay suu meeshan u buuxday marka niyow meeshan balaaya ka dhacday masiiba ka dhacday dowladna ma jirto wax baarisan ma jirto waxa waaye booliis wanaagsan ma jiro nabad sugid ma jirto marka hadee waxa waaye macnaha xasanaha abdiawl dadka dhihi jiray hebelow dhiiqaad lugaha kula jirtaa hadda waxaan dhihi karnaa xasanow dhiig baad lugaha kula jirtaa way wuxuun usoo socdaa dhiiggaasina adu ku qariyaba sayid cabdiraxmaanow su-aalo isdaba jooga ka soo baxaya meeshan dad baa ku dhammaaday soomaaliyeed qabiil uma hadlayna annaga dhiiggaasi bani aadamka diidannahay gaali islaam ba xataa su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay meesha juqraafigeeda meeshan aan ka akhrinay macnihii dhanka liido albaab baa ka soo gala oo macnihii dhanka qoob dameer qoob dooro stadiumkaasi kaaraan ku aadan stadiumka intaynan aadin liido iyo albaabka inta udhexaysa keliya saddex jegbontiyaala okay iridda kale ee badda ku aadanna ilaalo oo dowladda ayaa taagan raggan macnihii galay yacni haddii aan loo fududaynin ma biibi karaan iyagu shimbir miya dadkan iyo meesha waa loo fududeeyey taa keliya aadanow ma ahane jidkan degmada cabdicasiis maaragtay daartii la oran jiray sicid barqash mara ee dheer ee liidahaada ee marinaayada xaggaa gala jid baa jira deexdaa mara oo ilaa ceel cad socda jidkaasoo dhan dowladdaa joogta halkii kilomitrba jeg bonti baa taalla
degmada Cabdi Casiis ilaa Shigaan ilaa xagaas dhana dawladdu aad buu joogtay waxa way macnaa isbaarin badan baa taal dawladdu leedahay arintani qorsho u ahaa waxaan ku yiri hadda qabiil looga baad sheekeen adiga laakiin qayb ka mid ah dambi baaris ayaad noo sheegtay ninka hoteelka la waa muhiim Sheikh Sharif waxaan ku dari lahaa Sheikh Sharif xiriirkiisa aynu ay ninkan leeyihiin intuu leegyahay ma hadii aad isku fiican aad isku dhow yihiin way iska cadahay xusuuso durraad wadaad booqdeeyay wuxuu yiri xasan sheekh cindi wax ka sheegta waa dilta oo xeerka ciqaab soomaaliyeed waa xeer inaga dambeeyo malahna in wankii kadib la sameeyey waayo xeerkii hore ma dhigeyn madaxa wax laga sheegay waa run la sheego saasa marka qarax dilkii waaba bilowday waa kan caruurtii baa lagu bilaabay waxay waa hanjabaad haddii waxa weeye macnaha ninka hoteelka iskale uu sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore ayaa isugu dhowyin beel ahaan fikir ahaan maadula kuro dhalasho ahaan dhaqaal ahaanna ay aad iyo aad xiridu hoose leeyihiin arrintani waa ciqaab ku jeeda sheekh shariif sheekh axmed iyo hadalkii uu ninkii wadaadka sheeganaya yiri dadka waa la diri doonaa kow waan iska cadahay in lasoo dhaweeyey yaa jooga taliyaasha meesha maxay ahaayeen fikirkoodu waa sidee maaragtay nimankaas maaragtay dadka qarxiyay xiriir la leeyihiin ma dad xasan sheekh xaggiisa ka socda waxaan oo dhan waa la cadayn kara lakiin waxaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan wax baaraya ma jiro waayo ka baaraya naftigiisa ayaa qayb ka mid ah kuwa dadka dilaya dhammaantoodna xasan bay hoos tagaan way su-aasha kaleoo isweydiinta le waxaa weeye hoteelkan muxiidiin saabayaa iska leh iyo soddon jir sheerka ugu badanna saabayaa ku leh soddon jir soddon milyan wata wuxuu u dhashay beesha abgaal harti abgaal wuxuu ka sii yahay agoon yar gaabane sheekh shariif bay isku jufan yihiin welibana waxay kala yihiin barkaan iyo barmadow sheekh shariif sheekh axmed in lagu dilaa la rabay ninkan soddon jir soddon milyan wata oo xasan sheekh maxamuud yacni wuxuu u magacaabay la taliyaha argagixisada hadda ka hor sheekh shariif sheekh axmed oo abaabul ku jira ciidamo in lagu karbaashaa loogu talagalay laakiin markii dambe oondadiisu way gaabatay si hoosay u wada hadleen isaga iyo sheekh shariif sheekh axmed qodobkaasi waan ka gudbaynaa haddana waxaan u gudbaynaa saabay saabay waa warsangeli ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cali maxamed geedi ayay isku dhow yihiin waana tan ayaan dhoweyd musuq maasuq lagu eedeeyey farmaajo tiimkiisu ka tirsanaa la yidhi nabad iyo nolol markii maxkamadda waxbaa lagu waayay la yidhina garoonka muqdisho markuu kasoo degayay loo diiday dadkii soo dhoweyn lahaa arti abgaal oo xasan sheekh maxamuud maarkaysa u diiday isla markaasna ra-iisul wasaare cali maxamed geedi idaacadda uu yimaado yiri wixii eerboorka dhacay wax la ogolaan kara maan halkaas saaxiibaan su-aal kaa weydiiya adoo raalliya ninkan loo diiday hoteelka inay dadku soo dhaweeyaan maaragtay hoteelka ayaan ognahay eerboorka lagu baadilay ma ninkan hoteelka iskalabaa sheerka ugu badan isagaa iskale laba qof bay ku leeyihiin saabay weeye ninka eerboorka macnihi loo diiday in lagu soo dhaweeyo dadka ay kusoo dhaweeyaan sheerka ugu badan isagaa iskale hadda cadayntii waa taaba xaggee waan u soconnaa ninkani waa nin la daba socday hoteelkiisina waa lagu ciqaabay arrintaas waa arrin muhiima waa arrin aad iyo aad muhiim u ah anugu hadda waxaan arkaa qaraxani wuxuu ahaa qarax lagu talagalay garab ka sheekh axmed way iska caddahay waa arrin iska cad oo banaanka taalla waxa dambe gadaa laga keeri doono ma naqaan fiiri waxaad hadda noo sheegtay waxa muhiima waxaa tiri maalinkii nimankii imaaraadka ahaa la qarxiyey saas odaygii waa ooyey isuguu galgashay carabtiisii buu tegey isagoo dabagaab gashan hoostoodu ku ooyey laakiin hadda soomaali baa aqbaxay kama hadal shir jiraayid kamuu qaban beentoodii wuxoodii af soomaaliya isku qaskii wixii dhan bay bilaabeen xataa qoraalkooda xataa horaan kugu sheegay qaybta ingiriiska anu aad u akriya wax professional xataa ma aha waxani waa feeg meeshan dowlad ma taallo haddana xasan hadalkii uu wadaadku u yiri ilan wadaadka hadalkaas kama dhin hadalkaas aadan uu ma ahayn hadal uu wadaad meel iska soo fadhiistay wadaad ku sheega wadaad imay keenay waayo xadiisii ahayd midna musoo dalisan xukun buu iska sheegtay hadalkaas xasan buu ka yimid xasanna si uu iskaga baryeero waad og tahay maalinkaa maalinkii xigtay inuu yiri aniga waxbaa laga sheegi karaa waa la mucaaradi karaa marka aniga waxaan u arkaa fikirkayga arrintan dowladda xasan ayaa ka dambaysa qaraxan lugna way ku leeyihiin wixii kala jirana deylaha baa og way laakiin dowladda soomaaliya qoraal officiala televishinkeeda waxay kusoo qortay meeshaasi dhagar qabayaasha shan waan tooganay dhaheen halna macnihii liidu isku qarxiyey laakiin ma arkaysa haddii ay toogteen shan oo midna uu isqarxiyey shantii ay toogteen aawo meydadkooda annaga shan ma hayna tirada aan hayno meesha gashay
هذا وحى ليري حصوص وحى ليري بينلو نين دنتي ينن دول ديرجرا يوم رخاتك هديك تاع وحى وافيلن قودي وياك كورا قبورة شرعيين يروحوا يري الله نحرسني نك يدقو مقالة عنجر اللي قلبه هذا كوري لا دي وحى والشيكة دو دنيو and نك هذا نعرف مدحوينا عمرك وحلا يو وحى كرم يستا هذيك ينت كلامي تك هذا الكيكش يعني إذا عضا وايو يدين كلكم مقالتان مشاركم مقالتان در إلى بي يلصو إنسان وبابلك سيرفيس وهذيك تدويني مركا أو هذي دفيل الدلاء أوه مدة كله واحد ويعتذر ويا واحد دلية ورطة إذا كي أرمى هذا الله دجال كارج حسيت هنجر ماشي مصيبة كده على وسيد ومارك قرقر كويس ودقي جري سو كان لقى الدلاء سو كان تليه ودي أرعد اللي نور الدلاء سو كان عيدن كله كله عيرسي حضر عن كلها الله يو سد حسر قاله وكبد أرمى هذا أيام رايكن كحران والله يصور شيء جي معيين تربيك كسب بودني أو تربيك كسب بودين والله ورئيسي معنا تطبع الله اللي ترجمنا dalyaro tijibaano waxa jiraan oo aan soo toobaro oo shaqada san shaqayn jiray marka waxay ku leeyeen saraakiish yar ma aad saraakiish uu weyn ciidanka waa lahaya een maaragtay mareekiga ba qabtay aadkii ku soo boodeen adey marqaatiya loo baahayeen dadkan waxay ahaan jireen magaranaysa marka Soomaalidu waa weynayd mareekiga deganayd ee dawladda mareekiga rumaysanayd oo gurmad waxa ay dadkan iyo dadkii rabay xasan sheekh oo dadku rabay inuu dilo weeydo la xasuuqay ay xisaabina waxa ma ah askar masaakiin caruur le macnaha marqaatiin furid baa laga bilaabay marka niyo waxa la wixii farmaaj soo toobaray ee saraakiil ahaa oo dhan in badan oo ka mid ah xadka magsgay maanta joogaan waxay go'aansan mareekanka inay ciidada ka qaataan meesha waa lagu kala cararay ciidan ma joogo wadankii xoreeya ciidan ma joogo dulay ku runyay argixisa la dagaalama xasan wuxuu go'aansaday inuu dadkan gobolka Banaadir ee meelka madaxweynaha uma ahaanay waa ognahay oo xataa macnaha kelmadigiisa oo soo jeeda xataa ma tihi karo macnaha waxba kama aha hirshabeel maamulka ugu sokeeya ee ceelasha biyaha oo xagga balcad weeyay ceelasha balcad ka bilowda waxa weeyeen maamara Hirshabeelle waxa kama markan ninka ruux go'aansaday gobolka Banaadir dadkan jooga masaakiinta oo majoritigu hawiyey digil mirfla inuu ka dhigo wuxuu dilo wuxuu baabiyo iyo wuxuu qaxiyo way anaga waxaanu sheegney afar qofood in gudaha say u dagaalamayeen dadka ay u leenayeen rasaasta markay ka go'day ay isqarxiyeen halna in dadka ilaalada hoteelka meeshaas jooga ay ku dileen labana in labada albaab ay soo kala qarxiyeen su'aashan ku diinay waxay tahay dawladdu xaqay ka keentay in shan ay dileen halkaliina banaanka isku qirxiyay waliba anagoon isogeyn oo shacabkii meeshaas joogay ay marqaati furayaan ay leeyihiin afar ayaan aragnay oo isqirxisay indheena saare dhahay loo marqaati furay xaqay ka keentay dawladda shantaan ay toogatay aw sameedki dawladdu waa dawlad beenala waligood meedkeen maayeen haddii meedkeenana waxay keeni doonaan miskiin dhalinyaro oo maaragtay abgaal oo meesha lagu dilay badii doona kan waha meeshan iyo meeshan qiyaamiyi baa ka dilay xursamaan baa ka dilay xaaran cunki baa batay dalayda baa batay meeshan munistarra ku nool baala ku nool baalo dadkan dad lama dhigi karaan iyo insaanimadu waa ka baxeen waxa waaye meeshan natayahu baa fadhiya oo Soomaali sheegay waan xasan sheekh meedadka hilbahooda waxay daadsayeen hadda hareeraha hoteelkan ilaa haddana waa loo diiday saxaafada xorta maxaa loogu diiday hadda waxa lagu diiday saxaafada xurtii wuxuu jiray soo gudbin doonaan xaqiiqada ay arki doonaan meeshan falxuma ka dhacday iyo waliba wax kale iska daayay een maaragtay een bugban saaka ku arkeen waad baan raacay la saaka xaalid wax kale iska dhaafay xalay maaragtay yaxasbadeed bay Soomaalidu dhahdaa waa laakiin waa kaluunkan maaragtay shaarka lagu dhaho lidar oo ku badan jiray daan lido anoo yar baan ku dabaalan jiray dhowr iyo toban sano kaluunkii baa badda soo galay dad meedida badda ku jiraan iyo iska daabanaanka daadsan yihiin dhalinyaro meedo waxaa jira xalay badda qaaday oo ama iyagoo dhaawaca aan badda ugu cararay oo argagaxay waxa oo maaragtay yaxasbadeedka cunay marka meeshan masiiba ka dhacday dawladda ma jirta meeshan waxaan dhihi lahaa qof waalid hadda tahay ama dhalinyaro hadda tahay meelaha saahada aadan waad ugu sheegtay waxa waaye meelaha bulshada hoteelada waxaan isku tagina meeshan waxa weeye munasaraha ka dilacay dadkan lacag ba ku soo qaateen ee Soomaali dhameeyaan habeen ka hor baan lahayn habeenimada khamiista lahayn bablish control baa dilacay lacag baa lagu soo qaatay waxay doonayaan Soomaalida maadaama gantaalkii maaraytay Netanyahu soo gaar waayay inay iyagu u keenaan oo dhameeyaan waxaan oo dhanna waa intira dadka la dhimo oo la xasuuqo balaadda ujeeddada laga leeyahay hotel dhalinyaro iska fadhida maxay tahay haddii la dhihi lahaa maaragtay wixii fisqiga iyo qurunkiiba meesha joogay oo saasa haddii taa naftigeedu waa dambi laguma dhihin hal qof oo taargad garanaya maaragtay boqolaal iska dil waa xaaraan gabigeeda oo dhamaadhig gar muslimka la daadiyana cuquub u leeyahay amir dadka baa laga qaadaa waa lagu halagsanaa markan iyo meeshan waxa waaye macnaha wax kale kuma dhigin karnaa in la doonayo in Soomaalida dhigeeda la daadiyo la xasuuqo meeshan xasuuq buu aha
وانا علامات موجنيسة دولتين هنا تاعي دولت كم حسوقا اما وغيران اللعاكو قاتين اما هدي ايه مدادا محوك الاجعلين وكير لسا وي مدحوين محمد عبد الله فرماجو وكسو تعسيدي شعب كان باباي حالي طولي في اللذة ما انت ما فرديه مدحويني في اللذة جوغي او نور طلابة ميلي اجرتو معنيه نباتدان اي كان عدي ساعدان ان كلها الله الله يهد الله يفك مؤوغي isagoo tacsiyadeynaya idaacad taagan raisul wasaara wuxuu yiri kursigan janna inaan ku galaan raba falastiin u hadlay hoostiisii dhaawacana jira maanta gololay iyo jawar inta u dhaxeysa caasi dhan dam hadana oo dad shacab saarna dalkeena waxa masuul ka ah xasan sheekh aadan madobe iyo raisul wasaare xamse abdi bare maxay uga hadlayeen ilaa hadda maxaa amusiyay وحي والله وحنا ورنا وحي كوارور توا حسن ويان ماركتي حمزة وحنا ملاهي ورقتي أوكي جان جرين لايتي حسن شيخ ومش دون ما دين سمي عدي وحنا لي حمزة ودات تري قابكو توديبا ورنا وحقوش يا جنة دي واتك دروكتي هذا نواتك سيد دروكتي هذا دين نواد دمير سوالي لي راعي تذكر الجور دي لا ده حبك قبل كرين سعاسل سعاسل ما يكسر كتك والحمد لله كلاتك نيو سوالي ما يشان لقوا حسوا سكتك حسننا وحوي حسن هدي وماركتي أول بكمين نسوقن إنه تعسية لكن معناها هدي دت كاس اللي هو بدو ميت كده الصور اليوم بالميت كده الله عز أول بين حسن وناك سوقن سجاي مدح ويناه الصومالية مر السؤال ويديناي سقى الشعبة رئيس الوزراء رئيس الصومالية عبد الولي علي قاس وحق ويدي يعني إن بقول كل دواء ضطه أي كل إنتان إذا كنا حلال كعديس كسر ناتان قفنا أنس عسلين waxa la qaadan kara maana adduunka natural disaster marka ay dhacdo masiibo dabiici ah maxaad uga diyaar garoobi weydeen daraadeed ayaa madaxda xilka looga qaada isagoo dhahay laakiin hadda boqol ka badan dhimatay isagii xilka ma ka dagaaya marka xasan sheekh maxmuud xasan markuu wareysiga bixinayo malaha wuxuu islaa dib dib ugu soo noqon meesid wax qaraab iyo xasan qaraabkiisa hore oo dhan inta waxa uu internet ku jiraa saakaran ku dhigaysto walle dhagaygaara ku dhigaysay ninku ka hadlayaa waa isla isaga hadda xasan مرنا مسجى صلى الله عليه مرنا دتك اللي مو هذا مسجى صلى الله عليه حسن حكم قالوا في النبي نبي نوح صلى الله عليه وسلم حكم عاد حوجي خيامي جنب الكرة صوت كل هالشو والله قالوا في النبي وحكى خير بهم اللي قولي وحسن حكم قالوا في النبي سوى وين وكنت قد دونا نكو كان لي أنا وحلاه حسن ونكت كان لي شيء الله هيد من الدولة دي حكومة تضيف فشل توين على سلان نكت كان لي شيء وانك اللي يراه من الحين حسن شيخ محمود بانتي في الصومالي وريدي لي فديه هذا رميز كي يدك هذا هذا كعورم كأي أي ومضى الصومالي العشور بالله قادة ولبا يدو معني تمن جبارا أما كبدا عشور تاسم حال لوجو قبنايا إيه لا وعيده وحن أجن هاي إن عسبت الله شن أكلية لجيه أم بلا سيدة إيجيين أو عسبت الله ده سنة إيد الجديد إسكاليين قيبو ذكر الدون أو الدريال كي جود الدولة دو كل هاي إن شعب الصومالي شعب كهدي عشور لقى قادو مصيبة عن أكل مركى دعو حق ما أولي يهين إن مركى سمعني لو جرم ده الدولة دو أي جرم التوحي أي كقادة يدبي وح لسه بس حق ما أولي يهين لكن هذا ماشي عم حق بيا لأن لو عشورة أصل الله فا حسن باكو الله فا ما عنده يدوا وأكيد بارك اللي نور شيء جي لح وضل وجيس كافريكا ترافل كي أي سمعي أنا مسافر ده جلنس سنة كيان دينا دافي لا بوكس على تنكي حسن باكو بطي مركني أو سفر راس وحاصلن بقى مارك تلقو مرا وبللقو إن وح فائدة ماشان كبسو صعته نبقى ساكت هاجن مركا ساحبانك سلام السلام عليكم أدي أبو مهسي هاي ورالكاس السجا سيد عبد الرحمن أقويان الصوماليات أو استوديا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن مرتي نوجوها وحن خجرنا هالبه ميدتك أو داتسن جدتك أيها خجرنا أفينك بليس كفدرال الصوماليات قاشان لعبد الفتاح آدم حسن ايا اسغنا ان رجينا يا ورباهينتي انو لا حدلايو ا ماركاي سي وانو دغيسان دونا حقيقه يا لبا عبد الفتاح ان سو دوين دونا د قواريتو ما هان وخي او سوتو دفاع اي حرون عيدان ليدان حرون عيدان ما هين هويدا سمبوسكا غدان عيدان كو ما شقينينين دالين يارادا سو ادين ان نفيسان مالينكا جمعادا اكو نفيسان او قاركود كسو بخاي تدوبدي اروسكودا ارينتانو وخي فرين عاد او تاهي bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareer ma jiro waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii qawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo
dhacdadii xalay ka dhacday xeebta liida xalay abaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo waxa shakhsi ka tirsan qawaarijta uu si toosa u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta liido oo xilliga maadaama ay jimco ahayd u joogay inay waqti ku qaataan dhalinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhexda uga galay wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhalinyaradii maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarka goobta ku iibinayay dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan indheergaradkii iyo dhalinyaradii aqoonyahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinka jimcaha ah xeebta liido si degan ugu damaashaaday targetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheergaradka ah way afayeen markay salka inoogu joojiyay wixii ay soo qoreen damuljidid ay ku soo dhiibeen aqoontaada iyo kartidaada wax ma tarayso qubuuraha hadda kor waxaa dhacday looma socdo markii Ajax cid u socota dowlad male markii dambana waa la fiiqay qabriyadana waa la qaatay marka sidaasi awgeed markaysay aqoon waa leedahay yacni laakiin jagada lagu dhiibay maafiya ayaa ka dambaysa you can change nothing waxba ma bedeli kartid sidaasi awgeed markaysay hal qof macnihii isku dhex qirxiyey maamooyinka iyo shacabka intaasi waa inta ay soo qoreen intii baa sheegtay intaas ka badan ma sheegi kartid ka yarna ma sheegi kartid intaasi waa inaad sheegtaa laakiin xaqiiqadu waa adiga ogtahay adiga nafsadaada sida aan qiyaasayo marka markaysay macnihii damuljadiid ama toos uga bax ama markaysay macnihii Soomaaliyeenin baasha way afayeenka booliska waan ka gudbaynaa markaysay macnihii hadalkiisii walaalayaal waxaan rabaa inaan eego haytaa sababta walaalba wuxuu isu weydiiyey waa maxay sababta macnihii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga soo tacsiyadeen la yahay markaysay geeridan ka dhacday magaalada Muqdisho oo shacabkan ay ku dhamaadeen dad ayaa isu weydiinaya waa yahay laakiin taasi jawaabteedu way caddahay waxaan arkayaa saxaafadda adduunka gaar ahaan markaysay reer galbeedka oo qoraya soo naqaatay sawirka macnihi dadka sida balka oo kale u daadsan ee markaysa xeebta liida xalay toole markaysa CIA iyo meel walba lagu qoraya af kasta lagu qoraya oo waxaan arkayaa xataa markaysa Turkiga markaysa jariiradaha caalamka sawirkaasi aad baa loo soo qaadanaya dalkan dal nabad lala rabaa ma ahan dalkan dal musiiba ku dagtay weey dalkan markaysa macnihi madax xun buu leeyahay shacabkana aad buu u xun yahay inta badan ilaahay inaan u noqono ma aanay xal kale ma jiro sayid cabdiraxmaan waa umaadsan yahay sida fiicana uu u dhigay hoteelkaasina waxaa weeye waxaa lagu bartilmaameedsanayay markaysay macnihii shacabka soomaaliyeed oo loogu talagalay in la xasuuqo oo la laayo oo markaysay la baabiyo waana la laayay waana la xasuuqay waxaa la yaab leh xasuuqan oo dhacay in qaar ka mid a shacabka soomaaliyeed weli ay la safayeen xukuumadda xasan walaalbaa qadka ku jira maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga macalin aadan salaamu calaykum life baad ku jirtaa waana soo wacday dibaan kuu soo wacnay waa la baaba'ay maxaa ku dari lahayd ma tacsiyan lahayd waxaan ku darayaa ummadda soomaaliyeed horta waa u tacsiyadeynayaa ilaahay inta ku dhimato meeshaas ha u naxariisto laakiin hadalkay anoo soo gaabinayo oo koobayo soomaali ayadaas dayacday ma fahantay nimanka baarlamaanka u fadhiyo hal nin maalin hal maalin la leeyahay qarax ku dhinta ma arkaysid kulligood waa la ilaaliyaa lacag bishaare meesha ku qaataan dadkan uma daneeyaan inna qabiila lagu ceysanayaa inna hoose iska gumaadayaan soomaali ayagaa isdishay ayagaa isqarxiso reer muqdishona ummada oo dhan indhahooday ku arkaan nin inta gobol ka yimid hub lasoo galay ma jiro lana hubka iyo waxa wax qarxinaya muqdisho ay dhex joogaan marka soomaali waxaan leeyahay inta balaarugtiin maalmaba nin beenbeen ha ku taageerinne dantiina garta gacmaha isqabsada una soo baxa muqdisho kacdoon xoogin ha laga dhigo nin allaale ninkan qori watana banaankaas hala sharciyeeyo hala sharciyeeyo dadkan ha wada kacaan
وي رسولك وحو يري عليه الصلاة والسلام قبيالد وقرن كتقدعو نبي محمد هذا الكيسين وصباح يبي مودة صومالي ده ده كهري ديد قبيالد النتيجة ده ما أنت إني هيان سيدي بل أو كلام يدك كنا يودا تسيه ها ها تنشعر دعدي ومضي قال يمسنا قريري وحل أركا أولا مغلي معها وي محال لو سمي مركا عرين تان بيكولتها دادك سمي معلن واحد سمعين مقدش حتى لقيا فيريا دولة مقدشة كتير تلقوا لي هاي حالي مدحوينا انت صو الشعب اللي قد لي قرقي سويل ده جيفو انسو تأسيرين بارلمان انسو هدلين ايضا ان تأسيرين ايضا كيارتا ومساكين طو حالو واحد دفاعي نفت الكوضة نلوشو ده الى السمعيان واحد سمعيان مالحا لكن واجينا ماشي واحد قلدين دولة ده قلدان واحد دلين ودولة ده waxa masiibada wadana waa dawladda ayada inta hubka inta ka keen karaan intaas laa intaas dad lagu leeyahay shacabka way dawladda laakiin waxay dhahday wixii meeshaasi weeraray waa soo afjarnay waana toogannay maxaa kaaga baxay waa waxay adeegsatay macallin because really haday san adeegsanin ninka wardiya hotelka ilaalinay soo usoo gudbin nimankan ila meesha darbi iyo bira ku xiranay anaga waa aragnay marka waxa leedahay dawladda iyada soo fududaysay oo ka dambaysaba ha niman dawladda ku jira ka kulay macallin ummadana wada dhageyso anna fiiri hotelkan saddex waardiye afar waardiye ilaa adaalka laga soo galay ay joogaan oo qoryahaysteen maxay qabtaan way waa mashruuc dadka lagu kala yareynayo oo ninkan kaliis taliyaha rabo inuu noqdo ummad ku kala fogeynayo wuxuu ugu fogeynayaa oo ummadaha gobolada kala degan loo nabaayo dadka muqdisho dhibaato uu geysanay uu rabaa inuu sas ugu saarnaado laakiin ummada Soomaaliyeed indhahooda ku arkaa difaac been intay iska dhaafaan iyo qabiilka ay dabo dhaqayaan indhahuna ku ooyaan nafta waa baxaysaa waxa dhibaay has ka soo saaraan way laakiin dawladdan hadda joogta oo hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud dad waxa jiray reer muqdisho oo ololaynay oo macnaheedu u sacbinayay oo farmaajo macnaheedu ka soo horjeeday dadkaas la macnaheedu weynimo ay ku taageerayeen sida aan wada ognahay لكن ماركا سيدكاس نفسدونا باباعي هذا صومان ماركا آوي أيضا الله بابي إننا لبركعي أيضا الله بابي إننا لبركعي معلم وأجيبتي وحيد عاي أبقال الله نحن هبر قدر الله نحن ونكاله ومدس مقدشو حاسي ماذا إهد والله وضع الشيء ونكاله هدي إلهي أنه والله بسي بحي هدي الله بحينا أيهي أنه بدي الله أيهي تحذو دي أشعنايو حسن كي تاجرين ودب دقائين من أنت مجالد وحسيلي مالك صديقاتير وياك جفت أدمك مال صديقاتير في جيل مال معلن مرك نبض أي هلانا وحي دقائين وأوجيتي حبرتي اللي هيد أفر بقول عسكرة هستا يكون عسكرة هستا وكا حاول بركي وكدرة في بيه كأوينيسي مرك صو مال زم معلن مربطه رون مربطه خبيالة ده هبيس الكهرين وكوبا بعيان نول من بولكيس هدف عدم لا يحي وي أوي ما أركي سمعني هي قرمة كي الدولة ده اللي جسوا هاي مدة كلا صحافة ده محله وجودي ده مش في فيديو يري يري راي مسوق قد بيها بنسكو هاي ساير اللي يري صار ما مغلن وأوجا هاي لكن صابت صحافة ده اللي وجودي ده محيطة مش هدو الشعب كله ماضي صحافة ده ومضة هنا يحوس وبرنك تمحله وجودي ده وحي هدي شباب أي كل شيء الدولة ده شاكتي الدولة ده وحي شاكت شباب هنا يلدق على يسو ficilada shabaab ay sameeyeen way wasaqaysa waayay shabaab waxay sameeyeen umada in loo soo bandhigo xumaantoodii la tusamaxay u diiday haday shabaab ka dambeeyeen hata waan ayag waxay aaminsan yihiin waxay meesha ka dhacay qariya laakiin ma qorsoomay umadii oo dhan isbaxay ay kuna wada iyagu shabaab halala dagaalma soo ma dhin dawladda xasan okay shabaab shabaab ficilada xun ay sameeyaan arkay soomaaliyeey si ay u dhahan hadii shabaab dagaalka ay kula jiraan daacad ay tahay tan oo kale may ka faa'iideysato dawladda saxaafada maxay macnahe ugu fasaxi weeyday ficiladan xun xun bay shabaab sameeyaan Soomaaliyeey aan iska qabano campaign bay u noqon lahayd haday shabaab la dirsayeen damul jadiid maxay marka ugu diiday saxaafada horta macallin dawladda haday rabto inay wax qabato garabna way heli lahayd xoog iyo xeelna way heli lahayd shabaab meesha uu degan yahay way ogtahay haday yunus Soomaali dhex joogto maxay qabataa maxay qabtaan mishaar la siiyay in horka intay dhahay ma ku shaqeystaan ma nimanka meesha degan yihiin way qanaana ugu tagaan ayaga shabaab ah dawladda shabaab ma calin way
دولدة مدحوينها الصومالية حمر بكلية كتليسا وحانا ما أركي سمعني بريع إذا عدل الصوبر لقاي حمر والنبط أمانك سيدي فرماجة هدو في عيهي قرب جوكتو وكالية وحاسال لهاي محيطها مركة هدو وحامر كمعي ما أمان بجرة أولي بقحوتي قد دولد الجوغة أمان مجيرو ضدك الدبدة الجوغة أنا لو سوي عليو مقالة دي وأمان ضلكي وأمان هدو محيطها وحامر حاي مع الأمان معها ومدرس مساكين تاعه نن ما أنت اللي جايبة كبعسية ما أنتي هبينك وتصوش قيل ميس كسي سرعة وكاه سيا ما فهمتي بيني على سكجين مد لبن إيه مد مسكين وسكجين وهي حال بابا أي دان يرى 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 دان يرى ده أنا الله تشتي هذاي سان كسي جيران أنا قال لك دقايا أيه جو طالع إن لأن دمت هذا قرطان قبيل كي هوي إن ماذا لقوا أو كعسنا إيشلي فرماج مركو جوجي وحسن أي وتين هوية حتى معني ما أنت محل لو قلنا حوي سو هوية ما نمت كلا نباتي حتى سو ما نريد كلام كان كيمان ما ما نوال بق قبيلك كرسي وكرة معلي لكن هو درين هو إلا إحدى وكديد إلا إيهين نوال بق يا قبيلك كرسي وكرسي كرة ما سو نوقة تجا يجي أسرة نقدر يجي نرديلا مقدسه واحد كسر الدنيا مالك كسر فلسطين فلسطين أو يرواي معلن هديرون الربو فلسطين وحابلة إيه كده إيه غير مانته أهل الجنة ويهودي ولا دجال لكن ضد صومالي أو مسلم أو أشهد أو أنت في مساجد كو واحد ولا ماذا درى كرت وأجدي ورا ولا ما قبيل كله أدي أدي وما صمت ولا شاء إذا استوديو ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن إنه هو الرميسي ولا ليال ضد كذلك صار قليو أفيان كبليس كفدرالك صوماليات gaashaan le Abdulfatah Aadan Hassan ayaa dhacdada si toos ah uga waramaya oo wixii ka dhacay hoteelkaasi gaashaan le wuxuu leeyahay hal qof ayaa dadka isku dhex qirxiyay isla markaasna baabiyay wixii meeshaasi joogay ciidamada amniga way soo afjareen shacabka Soomaaliyeed oo sida ogaada sida uu yiri waad ila aragteen hadaba culimadii damul jidid oo qabuuraha daraad fadwooday شيخ بشير أحمد سلاط أيان أجيدا بل إساقنا أنه دقي سنة شيخ بشير سلاط نبينا محمد وعلى آله وصحبه وصلوا أجمعين أيه لبيتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون علينا هاي أنت مصيبة وين أياك بعض الماشا مصيبة بعض دفع كلهم في الله ونحرسته حور جرينا إلى مسلمين لظلمي أيهين وشهداء الله أيهين إن كل أعطنا الله بكسي سبحانه وتعالى inta sidib adanoon kan waalmiinta khawarijta ay falki ka wada sameeyaan falkaanu ma aha ee dad abriya ah oo aan dagaalamaynin oo aan ka ayba aan furu ku jirin oo aan ciid lahayn oo dhulka Ilaahay iska jooga oo maartay iska damaashaar haya oo rabna oo dumarna oo yarna oo weynna dadka noocaas ah diin iyo aqoonta iyo xataa mabda iyo qaanun keenaya in la yareeyo jiraba فقدمون كان ونوسي البحر أو كلا وصلي وير أميي كسر حلا عيسى ما ركض محب عن حوار يهتم بيلس كجوا أو كلا وير شيخ بشير أحمد سلاد وحير نمن كان وان من ييئه سيدوك لو حولي شيخ بشير أحمد سلاد وحن أمي سنة هاي ضدك ماشي اللي يقول لها يي إري مسلمين يهين مرة هاي ضدك ماشي اللي يقول لها يوا مسلمين أو حولي هاي وحن أمي سنة هاي دتك ماشي اللي يقول له يي إن أي مسلمين يهين لا حنصار ما قير سنة إن أي مسلمين لكن آمن سنة هاي وركاسي سقعة فربا كوجدن شيخ بشير وحاو كم إذا دتك الشباب ناقينه شلي السقعة فضوضي قبورها إن لا صوص على سيدا دوجدين لفه بني آدم كا لبعض متير بيكجري وين غير أقراطكي قفك الشلي قبورها لفها إن لا صو صارو فضوضي مياه كنا حايكو النول تاسي وسؤال سؤال شاسي جواتي ده يكون ما قنت هاي أبدا صحيح يقول البيتوغان سيدا يكون عكرتا لفيه ابن آدمك خطا قواريج تهدى آشيه يسان إذيكا أولبا حيمان تقواريج شلي طولنا إذيكا نوكينا دولد ما انت قالت جوتان مرتد باد اتقينين marka idinka sidii aan karuur oo kala miyaad noo rogrogaysaan sheekh bashiirow adinka shalay yiri qofkii markaysay xasan sheekh maxamuud koor yimaaday dawladda waa dil da waxa dawladda koor imaadana waa shacabka
وديدن قابك الدولة ده يحكو وضو شاك بشيرو أذنكو أكوني حارق ما قبتماتين حارق ما بإذن قبتميا دينتو ما لتشيفيانا بنان لتشوشيانا بنان ميا شاك بشير أحمد سلاد ماركي سيحاد الكيسي وانو أرقناي واي وعربنا إنان إذن لو ذاقنو لمشادة إلهي حد بقول كدافتي ماركي سيحس بتالدو أي بوح دافيين ميدتك إيا داوعيادة ماركي سي بابور كالي أو إساقونا معني لغو باباي وحي واكواس وحلا داوان كرمان إش بني آدم كا ومرونا وقاريجي شعبك إيسارنايين أو لغو قرحيي إنتا ودح إيسار